koxda alshabaab oo madaafiic iyo hub culus <muchas> ku garaacday hoyga uu xasan sheekh ka deggan yahay magaalada dhuusamareeb cabsi soo wajahday madaxweynaha mas-uuliyiin ku dhaawacmay kuna dhintay qaarkood xaalad adag oo ka taagan galmudug dagaalka wejiga labaad ee al-shabaab logu soo afjarayo oo ka bilowday galmudug xasan sheekh oo hal toddobaad u qabtay ciidamada xoogga iyo kuwa nabadsugidda inay ku soo afjaraan kuna soo gebagebayaan dagaalka al-shabaab ka dhan ah ee bariga galgaduud ka socda daawo wararkii ugu dambeeyey iyo amiirro ka tirsan shabaab oo isku soo dhiibay ciidamada dawladda macluumaad xasaasi ah xogaha ku aadan galmudug iyo beriga galgaduud dagaalka iyo qorshaha ka socda ayaan muuqaalkan kugula wadaagi doonaa daawade ee marka hore si aan faahfaahinta u gudagalno noo sheergareen muuqaalka ku faafi gruubyad ah oo la wadaag saaxiibada waxaa inaga xusuusinaa in la egtayo sheerta muhiim ae noo tahay leegladhac muuqaalka si saaxiibo badanoo u gaara sidoo kalena kuma barteenna oo qayb ka noqon saaxiibada nagu xidhan ee hela macluumaadka casaasiga ee halkan aynu ku soo baahinno waa hagaag aynu ka horreyno wararka ka imaanaya magaalada dhuusamareeb ayaa waxay sheegayaan in halkaas ay ka taagantaha xilligan xaalad cakiran kadib markii la sheegay in maleeshaadka kooxda al-shabaab ay madaafiic ama hoobiyaal ku soo garaaceen gudaha magaalada dhuusamareeb waxay wajahaysaa xaalad cakiran waxaana maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa xasan sheekh maxamuud oo markaa halkaa ka dhigtay fariisin dagaal uu kaga qaadayo maleeshiyaadka kooxda a-shabaab shabaab waxay iyana bilaabeen qorsho ku aadan sidii qalqalgelin amni ay uga bilaabi lahaayaen dhuusamareeb iyo in markaasi halka ay ka bilaabaan inay ku garaacaan madaafiicda waaweyn sidoo kale madaafiicda nuuca loo yaqaana macmalka ama gantaalada macmalka oo muqdisho dhowr jar ay ku garaaceen ayay la dhacayeen qaybo ka mid a magaalada sida xogta hadda aynu ku helno waxaa jira dhaawaco soo gaaray qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ku sugnaa magaalada guruceel iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee dhuusamareeb waxaana hoobiyyaasha lala dhacayo deegaanada galmudug hadda ay yihiin kuwo markaasi al-shabaab ay xoojinayaan ama qorshahooda ay u bedelayaan qorshaha ashabaab ee bedelidda ae xilligan socda ayaana ah inay ku bartilmaameysanayaan wafdiga madaxweynaha oo qeybo badan oo ka mid ah magaalada degan dhuusamareeb xaalkeedu hadda ma alfana waxaana madaxweynaha soo wajahay cabsi aad u xoogan oo ku aadan in uu ka baqanayo in halis amni halkaa uu ku galo maadaama xaaladu ay cakiran tahay marxaalado kala duwanna ay soo martay magaalada dhuusemareeb inteeda badan waxaa hoobiyaal ku garaaca maleeshiyaadka kooxda al-shabaab si gaara garoonka diyaaradaha magaalada oo ah halka mar walba ay la dhacaan madaafiicda sida uguma foga halka madaxweyne uu ku sugan yahay garoonka diyaaradaha oo marmarka qaar ay dhacdo in duulaan ama weerar ay soo qaadaan kooxdu ay ku qabsato waa ay xoojinayaan xilligan dagaalkooda <imitacid> ku aadan in ay markaasi bariga galgaduud <imitacid> kula dagaalamaan ciidanka <imitacid> <imitacid> dawladda maadaama halka meel oo ay kaga suga yiin ay tahay bartamaha iyo waqooyiga soomaaliya keliya koonfurta ayay markan isku soo aruursan doonaan shabaab haddii laga saaro deegaanada hadda ay kaga harsan yihiin galgaduud oo ah kuwii ugu dambeeyey ama haraadigooda loogu tegi karo magaalada dhuusamareeb ayaana waxaa ka socday maalmihii la soo dhaafay gulif xoogan oo la doonayay maleeshiyaadka kooxdan in lagu soo afjaro balse waxaa bilaabatay dardergelin ku aadan inay ka jawaabaan madaxtooyada soomaaliya fariimo kaga yimid hanjabaadna u badnaa kooxda maleeshiyaadka al-shabaab kooxda al-shabaab ayaana madaafiic waxay bilaabeen iyana inay ku garaacaan magaalooyinka fogfog oo in ka badan lixdan kilomitir ay u jiraan meelo ka badan lixdan kilomitir ayaa lasoo warinaya in ashabaab ay u jiraan magaalooyinka hadda markaasi qorshaha uu ka socdo ee markaasi kale ah gurceel dhuusamareeb cadaado iyo goobaha kale oo baxdo markaasi ay qayb ka tahay ciidamo maleeshiyaad ah oo beelaha kala duwan ee galmudug markaasi degah ka kooban ayaana lagu soo bandhigay magaalada dhuusamareeb iyada oo ay ka caroodeen maleeshiyaadka kooxda al-shabaab in xilligan dadkii deegaanka lagu kicinayo oo markaasi mar kale waxiy ka dhacay gobolka hiiraan oo kale cali jaytana uu sameeyey mar kale iyana ay kicinayaan in xilligan maleeshiyaad deegaan lagu kacsho kooxda al-shabaab waxay ka dhigaysaa in lasoo afjari karo ama wakhtigoodii uu soo idlaanayo maadaama ciidanka dawladda iyo markii la eego maleeshiyaadka la dagaalamaya shabaab ay yihiin kuwo farqi xoogan uu u dhaxeeyo farqiga u dhexeeya ayaana ah in ciidanka deegaanka ay yihiin dad naftooda u horaya deegaankooda si u xorayaan balse ciidanka dawladda intooda badan ay yihiin kuwo laga keeno goobo kala duwan oo mararka qaar laga yaabo in ninka u dagaalamaya deegaankan xitaa uu yahay <muchas> mid aan u dhalan ama dhalasho aan halkaasi aan ka soo jeedin taasna ay keenayso in markaasi dhiiggiisa uusan u daadin haddii aysan ku jirin wadaniyad gaar ah oo markaasy ku jiidaysa in dhiigi uu u daadiyo si markaasi uu u badbaadiyo bulshada deegaanka ku dhaqan ama halkaasi ka soo jeeda maleeshyaadka al-shabaab ayaana hadda wada iyana qorshe ku aadan sidii ay kaga hortegi lahaayeen weerarka iyo duulaanka ku soo foosaaran madaxweyne xasan sheekh maxamuud mas-uuliyiintii la socotay ee gaara magaalada dhuusan mareeb ayaa iyana wajahaya xaalad aad u adag oo magaaladaasi markaa ka taagan waxaana galmudug mar kale laga soo warinayaa inay tahay xilligan mid xiisad u dhexaysa shabaab iyo dawladda uu ka taagan yahay dowladda ayaa waxa ay wataan oo ay kaashanayaan dadkii deegaanka oo hore usoo raacay mar kale ayaynu u muuqataa in dagaalkaasi lasii xoojin karo ama la sii hurin karo maadaama da hadda ay u muuqata arrintu inay ka sii darayso ama ay sii cuslaan karto mar haddii dhinacyadu ay dalbadeen in markaasi laysku hub uruursado al-shabaabna ay bilaabeen in iyana dhankooda ay markaasi dadkii deegaanada ay haysteen eeceelbuur galhareeri coos weyne iyo deegaanada kale iyana ay bilaabeen in ay dhiirigelin u sameeyaan oo ay markaa ku soo jeediyaan dhanka kale oo markaa ah mid dagaalka looga baqanayo in weji qabiil marka uu yeesho deegaanada al-shabaab ay haystaan ayaana waxaa dega beelo gaar ah sidoo kale beelahaas ayaana loogu baaqay inay ka fal celiyaan oo si deg dega arrintan ay kaga hadlaan in kastoo hadda xaaladu ay u muuqato mid ka sii dari karta maadaama wejiga labaad ee dagaalka lagu dhawaaqay in la soo afjaro oo gelmudug markaas uu ka bilaabday madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo kulamo gaargaara la qaatay mas-uuliyiinta ugu sharraysa laamaha ammaanka ayaa waxa uu sheegay in si deg dega loo baahan yahay inay ku soo afjaraan cabsida ka taagan galgaduud si gaarana markaasi ay bartilmaamaysadaan goobaha al-shabaab ay ku sugan yihiin duqaymo iyo sidoo kale dagaal toosa ayaana la filayaa in al-shabaab godadkooda loogu galo oo keeni karta in lagu soo afjaro maadaama xilligan ay u muuqato in xaaladdu ay noqonayso mid ka sii dari karta iyado oo la arkayey dadkii deegaanadaasi ama deegaanada shabaab ay haystaan dadkii joogay oo ka baxaya kana barakacaya kadib amar ka yimid ciidanka dawladda oo ay ku amreen in la banneeyo deegaanada shabaab ay ku sugan yihiin maadaama la kala badbaadinayo dadkii iyo sidoo kale maleeshiyaadka kooxdaasi xasan sheekh maxamuud ayaana hal toddobaad waxa u qabtay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa nabad sugidda inay markaas ku soo afjaraan dagaalka al-shabaab ka dhina isaga oo ballan uu la galay ay u ballan qaadeen <Tippett Social> in toddobaad gudihiisa dhuusamareebna uu joogayo ay ku soo dhammaystirayaan dagaalkan kuna soo gabagabeenayaan eelbuurna uo khudbad ku qaban doono isaga oo halkaas ugu tegi doona dadkii deegaanka ee sannadaha badan ama muddada qaangaarka ah ay haysteen kooxda maleeshiyaadka al-shabaab intaasina aan arkin wax dawladnimo ah ama nidaam dawladnimo oo la dhihi karo xilligan waxa ay dadkaasi haysteen ama ay arkeen nidaam dawladnimo oo sal fadhida leh xasan sheekh ayaana u muuqda in mar kale uu heli kalo fursad kale oo ku aadan in dadkii deegaanada si wacan ay u soo dhoweeyaan horay waxaynuu aragnay aadan yabaal cali gaduud iyo deegaanno kale o, oo xasan uu tegey galcad iyo ceel dheer si la mid ah saraakiil ka socotay ciidanka xooga dalka ayaa gaaray oo si wacan logu soo dhoweeyey mar kale waxay u muuqataa in deegaanadaas oo kale lagu soo dhoweynayo oo mar kale ceel buur uu tegi doono madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud halkaasina uu shirar kala duwan kula qaadan doono xubnaha ugu sarreeya ama ugu saameynta badan ee xilligan ciidanka xooga dalka iyo dadka deegaanka ee dagaalamaya markaasi u badan waxaana uu ka ballanqaaday in kulanka ay wada qaateen kulanka xiga uu noqon doono mid ka dhici doona magaalada ceel buur oo ah halka hadda shabaab la qorsheynayo in laga saaro xogihii ugu dambeeye haddii aynu eegno ee galgaduudna waxaa la soo warinayaa meel kiyaastii konton kilomiter u jirta magaalada dhuusamareeb in maleeshiyaadka al-shabaab durbe ay bilaabeen in ay ka baxaan ama ay ka barakacaan caruurtoodii iyo xaasaskoodii ayay hore u wateen waxaanay u jiheesteen dhanka ceel buur sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in qiyaastii ceel lahelay oo u jira konton kilomiter magaalada dhuusamareeb hadda ay ka barakaceen ama ay ka baxeen maleeshiyaadkii ku sugnaaye al-shabaab iyagao uo aaday dhanka magaalada ceel buur si la mid ah waxaa la soo warinayaa in dhulka howdka ah ay markaasi galeen oo kooxdaasi ay ku dhuumaalaysanayaan daawad haddana la soo gaarta dhamaadka muuqaalka waan kuu mahad celinaynaa